xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa toobar u qabtay shaqaalaha xafiiska iyo saraakiil ka tirsan waaxda dambi baarista ee booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu socdo toobarkan, waxaa shaqaalaha ay ku qaadan doonaan cashar ka turjumaya sida ay xeer ilaalinta u wajahayso kiisaska kala duwan ee la keenay xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan, oo toobarka fura ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka toobarkan iyo hadafka guud uu ku leeyahay xafiiska. Hay waqtiga ha koobnaado, ha yaraado, laakiin wax badan baad ka faa'iidi doontaan, waayo macallimiinta bixinayso ayaan ogahay khibradoodii, aqoontoodii, wax badan oo duruusta noocaana soo bixiyey. Waxaa insha allahu tacaala rajaynayaa inaad wax ka faa'iidaan waqtigaas yar kadibna insha allahu tacaala rajayn doono inay siminaarada ama tababarada noocaana ama shirarka noocaan lagu hadlaa inay soo noqnoqdaan oo ay bataan, waayo waxaa sidaas u yeelinna saddexda hay-adood shaqo joogto ah oo maalila ah ayaa ka dhexayso. Haddii shaqadoodii ay habsan gasho ama hoos u dhac ku yimaado ama gaabis u ku yimaado, xuquuq bini'aadin baa meel lagu dhacaa, xadgudub sharci baa imaanaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa hay-adaha noocaan ah inay si joogto ay u wada shaqeeyaan, shaqadooda mar walbo ay noqoto shaqo ku qontota ku salaysan xeerarka dalka uu u sarreeyo dastuurka. Faadumo Xasan Xaaji, Faadumo Aragsan, Warbaahinta City.